iyada oo hore u sheegay xeeryaalayaha guud ee dowladda federaalk soomaali doctor axmed cali daahir in cabdiraxmaan cabdishakuur la qabtay lana xiray kadib markii lagu tuhmay inuu gacmaha kula jira arrimo lagu duminayo qaranka looguna adeegayo dalal shisheeye sidaa daraaddeedna la horgeyay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame maxkamadda gobolka banaadir oo ku dhawaaqday in xeeryaalintu ku guuldareysay in maxkamadda hor keento cadeymo ku filan sidaana lagu sii daayay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo warbaahinta shir u qabta ayaa soo dhaweeyey qaabka galdacweedeedka xisbiga wadajir u furtay waxayna sheegay in sharciga lagu kalbaxo qofna uuna ka sarreyn iyagoo hay-adaha garsoorka ka codsaday in arrintan degdeg go-aamo looga soo saaro bismillaahi raxmaan iraxiim halkan waa xarunta garsoorka magaalada muqdisho waa meesha ay ku yaaleen maxkamadihii iyo xeeryaalintii waxaan saaka u nimid annagoo ah dhammaan xisbiyada siyaasadda soomaaliyeed ee ka jira dalka oo madax noogu yahay guddoomiye timajalici guddoomiye salebaan waxaan halkan u nimid maantay inaan furno dacwadii ka dhanka ahayd xadgudubkii lagu sameeyey xarunta xisbiga wadajir iyo dadkii wax ku yeeloobay 5 qof ee ku geeriyootay meesha oo gacanka xaq daran ee meesha ku dishay inaan la tiigsanno sharciga sidaas daraaddeed maanta waxaan nimid xeer ilaalinta xarunta xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida waxay maanta naga qabatay dacwadii oo aan ka gudbinay ciidankii nimankii askarta ahaa ee guriga soo galay iyo kuwii amray intaba dacwadaas oo aan maanta si faahfaahsan iyadoo dhammaystiran u gudbinay xeer ilaalinta iyadoo mahadsan way naga qabatay way naga aqbashay galkii dacwadana way noo furtay waxaan go'aansannay inaan annaga maantay aan la tiigsanno sharciga rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi reer bani israa'iil waxaa lagu lacnaday inay qofka dhibaatada sameeya ama khaladka sameeya hadduu yahay qof weyn oo sarreeyana inay iska dhaafaan hadduu yahay qof daciifana inay qabtaan annaga maanta waxaan ka bilownay askartii aan ka bilownay laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan kuwa sharafta leh ama maamuuska oo kuraasta sarsareeya ku fadhiyana inaan ka dabahari doonin waxaan furnay dacwadii qaybta ciidanka oo saraakiishii iyo askartii falka geysata ayaan ka gudbinay waxaan noo dhiman qaybtii civilianka oo iyadana aan rabnaa sida u dhaqsiyaha badan dadkii mas-uuliyiintii soo amray falkii xadgudubka ahaa ee lagu soo weeraray xarunta xisbiga ee lagu dilay 5 askari lagu dhaawacay dad fara badan oo waxba galabsan lagu burburiyey hanti oo guri iyo alaab taalay iyo gawaari iyo gaadiid waxaan rabnaa inaan cadaalada la tiigsano waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan maxaa la yidhaahdaa meesha ugu dambeysa aan uga soo harno tan waa bilowgii waxaan rajaynaynaa inaan meesha hore usii qaadno waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilada xisbiyada siyaasadeed ee runtii maanta soo dirsadeen labada guddoomiye inay iyadana runtii oo arrintan nala daba taagnaa oo nagu saacideeyey inay iyagana meeshan ka hadlaan ugu horreyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkii dhintay eheladoodii iyo shacbiga soomaaliyeed dhammaantiisba inaa lilaahi wainaa ilaihi raajicuun waa u tacsiyadaynaynaa waxaana leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadka ay ka dhasheenna ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo annagu waxaan nahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo yacnii sharciga mar kasta inay u heeliyaan la rabo waxaan annagu saaxiibadeen xisbiga wadajir uga mahad celinaynaa haddii maanta ay sharciga wax ku doonahayaan waxaan leenahay annagu sharciga ayaa cid walba ka sarreeya sharciga ayaa yacni maaragtay ku kala baxaynaa waa laga soo gudbay maalintii yacni qofkii wax geysta dekenadiisa loo geli jiray geedaha hoostooda maanta annagu marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sharcigii iyo qaanuunkii dalka u yaallay ha lagu kala baxo aan leenahay oo wax lagu doonahayo shacbiga soomaaliyeedna waxaan ku boorinaynaa in garsoorka ama sharcigu cid walba uu ka sarreeyaa ama madaxweyne ahow ama yacni maaragtay kan ugu hooseeya dadka ahow waxa weeye sharciga waa loo siman yahay annaguna waxaan dadka soomaaliyeed iyo saaxiibadeen dhibku gaarayba aan mar kasta ku tirtirsiinaynay in ay sharciga abbaaraan
إن أي يعني ما رتي وح الله عليه وح الله لما يوح يعني ما رتي يجي اللوج يستوي حد جذب أي شرع جمران ما أنتنا هل كان تاجن هاي ومحكمة دي إذا ماذا قلب كسيدة أو قال كان عن كسوة فري وعن رجينا يا إن جوش أي تمادو وعن رجينا يا إن محكمة دي سعة دارة أي ضد كشرع جوسه هرتاكته وعن رجينا إن إن سي يعني ما رتي وافقصن شرع على إسلامك أرنت أصله قالوا أو يعني ما رتي إن الأسكوف في سنين خلاصاتك يدن بيدا داعية أنا وأنا وحنا مركز تا دين عتاجنا الشرع يضل كوتا ويا له السجع يعني يعني ما رجت إلى شان لنا ضد كسوم علينا سنا سكالين ويا شان يعني رجينا يا أديات بوما سنتين السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وشكو وصل أضياء شوي رهدين مهمة وحنا نقصين هنا وايد ما تحلي خلاف كأما سلوح أما وحكي الوح حلين شيء إن وحول بالشرع يلا قط دبقة الشرع يلا قط دغمة أيانا نقول محاية تي ولايس كسارنا وحنو نكعصينا هاي لها شرع يقعان تكو هيا إنا يهرمها نوك هلا ددتشيان سي محاية هاي تي لو يبحو إنا يمحوها أو أني تي تمين أرنتاني وسي دخصا أي نظام كقط دبقة أهرمها وأنا سود وين إن شرع عن محاية تي قفنا عن كسرين وشرع يلا قط دغمة وأم هاي سنتين وسمح مجيسو إريال تي في مقدشو